ولي قرحت ما يصاب الحين أو البردي ولي ما يصاب الحين صدر كعك عرقتان وشن تي سمحني ما بلادي هذا قرح فدان عرض حبت كل فراب ذني على عادي فراب النهاية لوجر هيستو بدل بالوجه سامي حبت مجال بالبراية كبي هم بالعجاري اسمه كان عادي بحبين وين لوجه سامي بض الصبح عادي يا دو عاف ما دونت هاي إن الرجال بالبراية لسه عادي وصبح صلاة فر أو شنتي صبح نما أيها كاكو دبارنا يسألك كاركتان ويسوع عردي ويسوع بسنتي لكن إن ما إن ما كعسنا وكذي هديو طبعا لما ترين الخاص يسكت طبعا أنا يعني كذا سووا صدق كار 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 تان حب أدبي نظيف وطهي وحب كم إذا حب أقول قروح لبطن لوطن كا إن مدوين كوبدن بيا يا بالعين آدي هذا صريح اللي بسميه وهو دلوا هو إنه لقفر حيبتنا ساعد أركتان لو عقاري ميلاي ضد كل لغيان يا ميلاي كل نصطان ميلاي وقت قد كو قاتان بو اللو سمي حيب بربرا واحد كمي تهاي إن استمر كان إن قندو انتا مستقبل كردو هدي لاهي كردو هدي ما القشية فربضاني ودك المادان ميت كمي ده حيبا أغو قروح ضبضاني أغو في عن جيس كان أفريكا يباري كان أفريكا بقى وميلنا بتقلياه
oo ganacsigeedu uu yahay freedom ama ganacsigeed si xurriyad leh aad ugu baahanaysaa. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in saaqa oo ay shantii subaxnimo tahay aan iskala soo hadlayo xeeliga Badkalaale ee magaalada Badbada. Xeeb aad iyo aad u qurux badan, biyaha badda waxyaabo badan bay dawo ka yihiin. Maskaxdaada xitaa si fiican buu shaqaynaysaa markaad timaado badda, maadaama oksijiinta ay ku badan tahay. Sababtaas ayaa qofka markuu ama dabaasho ama uu biyo badan dabaa ku jiro uu si fiican ugu gamaa. xalay xilli dambe ayaan halkan ka tegay, waxaan deganay hotel xeeliga badda ah oo Mansur Hotel oo ku yaalla badda dhinaceeda. Hotel isagana aad iyo aad loo ya amirow, yaa war ma geli karaya anigu, ma geli karayo. Badda soo gal bii leeyahay, laakiin xilligan ugu badda diyaar uma ama xilliga isma inaan galo. daawasho wanaagsan, qofku halkaasi nooga sisacan doonaa. subscribe to like iyo commentiga saara dikadeen iyadana tigi doonaa guud ahaan magaalada Berbera iyo waxyaabaha laga bedelay ayaa la tusi doonaa maanta. aad iyo aad mahadsantihiin nala soco. weli qoraxdu oo may soo bixin oo shantii subaxnimo, inaan kaa sadarkaa ka aragtaanna baddu ku jira oo dabaananaya. biyaha badda waxaa la sheegaa in subaxii salaada hore ay aad iyo aad u caafimaad badan yihiin. sidaa la jigeed ayuuna kani salaada hore badda oo kale. subax waa salaad hore oo shantii subaxnimo ah. aamiin waa wiil dhalinyara oo ka mid ah asxaabta aan ku leeyahay magaalada Berbera. salaada hore ayuu badda ku dabaalanaya maadaama uu kamarada ka cumar daatay. aamiin, oo bal ka waran caafimaadka badda. caafimaadka badda lahaa boqol kiiba boqol. haye, waxaa laga helaa caafimaad salaada hore. haye, yaa maasha allah. marka dadka waxaan leeyahay ku dadaala salaada hore, salaada subaxnimo ka soo baxaa inaad gashaan, hal halnaa ka soo baxaan. intaad ku jirtay aad u badda iminka? iminka saacad baan ku jirtay. saacad baad dabaalanaysaa? maxaad dareentay markaa? wallahi nafis weyn. ma ku daashay? aad yar. haye, waniga iminka si fiican baad seexanaysaa maanta. intaad dabaalanaysay? kulli saacad baad dabaalanaysay. saacad baad dabaalanaysay? iminka saacad laga soo baxay soo galay. markaa reer Berbera subaxii salaada hore ma galaan badda mise ma dadka cusub un baa gala? salaada hore galaan. salaada hore galaan. dadka kale ee magaalada dalxiis ka yimaadaana duurka bay galaan. ka waran magaalada dhaqdhaqaaqeeda iyo ganacsigeeda iyo nabadgelyadeedaba. nabadgelyadeeda waa tam allaha u siyaadiyo. haye, ganacsigana waa la shaqaysanaya mar haddii nabadgelyo lahayo. haye, ganacsigana waa boqol kiiba boqol. haye, iyo nimcadaas hal u dhuuqaya. nimcadaas ay ku jirna ilaahay inoo siyaadiyo. allah inoo siyaadiyo. Al-Fidu